dhugateeda geela laga dhayo oo dhul bahantaan dharka dumarkiyo dhub yar loo talo dhul ma jeertay dhul face laga galo dhoomahan isaaq dharaaraha nool dhul yar saayday soo hiraya horta 10kii sano dhul balaarsiin ku jirnaa maajiloodi waan gowracnay odayaashoodi waan gowracnay iyaguna waa kuwa dagaalkii dib isoo roogay waa ciyaalkii aan tilmaamaynay original halka anigu ma ulmaanay leen jiray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxda jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamada qaranka ciidamada dandamiska ciidamada asluubta ciidamada booliska ciidamada oo dhan ninka cabdimadoobe la yiraahdo hadii uu nool yahay baa waa ninka warshada soo saartay weeyaan dagaalkan maanta buu hoodla ka damilaa waa ninka fikirka xag jirka aan waxaan qurba joog waxaan u yimid inaan doorashooyinka ka qayb qaadano oon dalkeenu si uu horumaro doorashadu waxaad ogtahay inay doorashadu ka mid tahay tiirarka dimuqraadiyadda ee dalkeenu inuu ku tallaabsaday ahayd gacandharba xag u dhuftaa ninka sooni soo doonta ciidan nugu yimaada war gacandharba xag u dhuftaa iska ilaalinay magaca weyn ma kibirso weyaano waa nameero kibirso waxaan farayaa abar jecelo maanta jaanis badan haysanaa waan leeyahay gar xajisiyad waxaan ku dhahay isaaqoo dhammayna garab taagan jaanis badan haysanaa waxaan leeyahay gacanaynu iskaga celinno gacanaynu ku codayno dhalinyaro dowladda ka difaacdo ayaa loo kala arin yes ala difaaco dhulkeenay difaacno dalkeenay difaacno nabadda wadeel xalkani waa xogogaal tv waxaanu ku sugannahay fagaaraha khayriyadda ayergiisa waxaanu su'aalo kala duwan weydiin doonaa bulshada ku dhaqan ayaa loo su'aal baan ku weydiinayaa su'aashaas waxay ka odhanaysaa sidaad u aragtaa xaaladda dagaal ka soo cusbanaatay bariga Soomaaliland xaaladda dagaal horta marka hore ragow meheshiiseen baa ragow meheshiiseen waxa nagu cusubmaa ragow ma heshiiseen baa ihi haa baa idhahda maxaa inaanan weliga heshin adduunka waxaan nagu yeer maraya iyo waxaan gantaalo balas ciyaal sumeyn ragun loo samaysan dagaalku wuu soconayaa aniguna waan tegayaa dagaalku wuu soconayaa ilaa iyo inta la gaadhayo xal nabadeed wuu soconayaa dagaalku taa horta taasaan kaale colaaddu marna adaa gacantaada ku keensada marna iyada kuu timaado gurigaa kugu soo gashaa dagaalku de gurigiisii gurigeenii buu loogu yimid iska daayo waa in dhugateeda geela laga dhayo oo dhul bahantaan dharka dumarkiyo dhuub yar loo talo dhul ma jeertay dhul face laga galo dhoomahan isaaq dharaaraha nool dhul yar saayday soo hiraya horta 10kii sano dhul balaarsiin ku jirnaa shax baa lagu dheerayaa shax waanu soconayaa dagaalku cidi surtaay kartaana ma jirto bal baan doonayaa inaan ku weydiiyo su'aashaasina waxay ka odhanaysaa sidaad u aragtaa xaaladda dagaal ee ka soo cusbanaatay bariga Soomaaliland xaaladda dagaal ee ka soo cusbanaatay bariga Soomaaliland waxa weeyaan jiritaankeenii iyo dowladdii Soomaaliland oo lagu soo duulay oo aan waxba layno ogolayn oo layno curyaaminayo oo cagta layna qabanayo oo dad cidi adeegsanayso dana shisheeye ka shaqeynaya ayaa ku soo duulay jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xuduudaheedii marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliland iyo dhammaan inta daraysa Soomaaliland nabadda jecel anoo nin Axmed Sheekh Isxaaq in dan looga soo wada jeeso oo la adkeeyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland aan la niyad jabin oo contribution kiya sidii wax loogu horri jiray hadday geeli tahay hadday garowgii tahay hadday arbaqidii tahay hadday dhiiggii diyaarka ahaa uu yahay sideedii ma Sheekh Isxaaq intii ay wax wada lahaayeen jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhaxaysay in ay sida dowladda Muuse Biixi ay inala doonaysay ee mustaqbalka dheer ah aynu u adkayno jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland fogaan aragba maanta inuu hoggaaminayaa ka koray wax la cunay iyo shandada maran tan iyo maalintii aan afar jirka ahaa 1948-kii ayaan dhashay ADA-dkii baan halkan ka qaxnay maxaa ku dhahdayay biyashinaha oo aad diyaaradu nirshaynaysay afar jir baan ku tagay hartii shaqa tan iyo maalintaba Muuse Biixi wuuna garab taagnaayo han iyo yool iyo fogaan buu ka leeyahay dalkan inuu wax gaarsiiyo oo uu dayax gamceediyo dad aan garaadkoodu aad u korin baa hadalla meelaha ka jira aad iyo aad baan ku soo dhawow Xogogaal TV magacaaga magacaygu waa Sayid Cali Xamse Cabdullaah Sayid Cali su'aal baan ku weydiinayaa su'aashaas waxay ku odhanaysaa sidaad u aragtaa xaaladda dagaal ee ka soo cusbanaatay bariga Soomaaliland kolay xaaladda dagaal waa dagaal dagaalkuna waxa weeyaan kolay wiil baa ku dhashay waa wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho marka kolay waxaan oran lahaa labada beelood ee dagaalamaya ama de qolada shishaha ama qolada sakaha tee waxaan oran lahaa horta in xaaladda nabadgelyada lagu beddelo midna waan oran lahaa de waxa weeyaan kolay nin de waxaan ku ori waqtiga doorashada lagu jiraa difaac in la galaa waa muhiim meeshuna waa meel xasaasiya oo de waxa weeyaan nimankan odayaasha ahina de waxay doonayaan inay dhul balaarsi sameeyaan de inaguna waxaan ku jirnaa dhulbalaasiga dhulbalaasigiisii oo waxa weeyaan dhulkeena in cidii naga soo kaciso diyaar ma nihin
marka ciidamada madaniga aad baan ugu mahadnaqayaa waana haddii kulay gobnimay sameeyeen way gobnimo dagaalameen een qolada dhulbahantana wax leeyahay waan iyo dad walaalaha wada degayeen inuu hayo aynu aqta dhulka u dhigno mar hadda aad laas aanood diyaad in maratay ku naaloolaysan leedin ka soo baxay de dhulka kala timaadaan waxa weeyaan de waa inaan maxastiisu ugu timaadaan maxastana de waa de ku dagaalamay imaan doonta walaa idin dagaalamayaa waa idin dagaalamay ku dhici doono waa idin ka badin doona hadaa joogi weydeen waan gartay marka dagaalkaasi saameyn mu ku yeelan karaa doorashada Soomaaliland deu aniga say la tahay kulli ha ku yeelanaya laakiin saameyn badan kuma yeelanayo marka maxaa ku talinaysa waxaan ku talin lahaa een horti doorashada marnaba inaanay wax arqalada inaga yeelan inta dagaalku ka socdo haddii xitaa soo gaadho meelaha laga codeynayo qayb kamida horti ila hadda xitaa qorligud ma soo gaadhin ma ka soo gaarsiin oo de ugu koonaysa meelaha inuu ka codeynayo laakiin hadii ay xitaa qorligud soo gaadho waxaan lahaa meelaha ka sokeeya hal dhiga sanduuqda codka hal bixiyo doorashadana si aynu de maaragtay deed geed socodkeenu u sii socdo isbedelna aynu helo een waxaan lahaa een doorashadaasi sideeda ha u dhacdo ku soo dhawo Hogal TV magacaaga magacaygu Xuseen Ciid Xuseen oo salaam ku idinaya sidaad aragtay xaaladda dagaalka soo cusboonaatay bariga Soomaaliland walaahi xaaladda adiyabaad looga xumaado een oo ku soo beegantay xilli xasaasiya aynu isu diyaarinaynay doorashooyin aan waxaan ay qurba joog waxaan la yimiinaan doorashooyinka ka qayb qaadano on dalkeenu si uu horumaro doorashadu waxaad ogtahay inay doorashadu ka mid tahay tirarka dimuqraadiyadda ee dalkeenu inuu ku talaabsaday ahayn maaragtay inaynu dee horumar gaadhno maaragtay markasto maaragtay doorashooyin iyo wanaag dhaco wuxuun bay noo tarasay inaga insha Allah waan rajaynayaa waxaan ahay qoloyinka isbeddel doonka waxaan rajaynayaa inaan maaragtay dee isbeddel ka sameyno markasto doorasho dhacdo oo isbeddel yimaadana dhig cusub ay yimaada dee wanaag baa ayaa yimaada marka aad iyo aad baan ugu xumahay inuu maaratay dagaal uu inala soo gudboonaaday waa xaaladaan aad ugu xunahay laakiinse waa qadar waxaanu rajaynaynaa inaynu xaaladda maaratay dadkeenu ay labada gacmoodba ku qabtaan si nabad loogu soo dabaalo dagaal iyo maaratay dhibaato iyo burbur ma doonayno laakiin waxaan jecelnahay inuu dalkeenu horumar iyo dhaqaale iyo waxbarasho iyo aqoonsi aynu igsano waxyaabahaasna jecelnahay inaynu maaratay ummada adduunka ka mid noqono laakiin inaynu dadkiisu dib u dhaceen oo maaratay inay biyahaysan oo maaratay xabad isku wareerinaya runtii ma jecelin waana muuqaal xun oo aad iyo aad baan ugu xumahay dadkana waxaan la walaalayaal nabada qaata cudda doontaan ahaada beelana ma doonayno inaynu isu dilo dawladda iyo maaratay beelana ma doonayno inaynu isu dilo dad walaalay inuu nahay dalkan wadale wixii maartay deer la garan waayo ama wixii xumaaday de in hadal lagu xalliyo ayaa adduunka la karaa waxaad hadal ku xallayn karto xabadi waxba ma tarto marka xabadu maartay xal maaha ee hadalka xala Soomaaliduna iyo dhamaanteen geeska Afrikaba de waxa ka taagan inuu xabad meel walba insha Allah waxaan rajaynaynaa dalkeenana inaanay inta ay nagu dhaafin intii nagu dhacday inagu filan aynu halka ku joojinaa rajaynaynaa isugu horeen ku soo dhawo Hogal TV ku dhawira een magacaaga xamse abd xasabaleena xamse waxaan ku weydiinayaa su'aal su'aashuna waxay ku oranaysaa sidaad u aragtaa xaaladda dagaalka ka soo cusboonaatay bariga Soomaaliland wallahi waxaan arkaa deertu waa wallahi naga qabo jabar horta naga deertu nabada yaa noota garays laga tii ku fursu iyo waxaan leeyahay hal difaadi yaa dhalinyaro dowladda ka difaado ayaa loo kala arin yes hal difaaco lukeenay difaano dalkeenay difaano يا ارتقوا دي دو سي دونو سويا يعني انت هكا اكبل عوانتو ويا لكن وان العضينا يا وان دو تقادي ولا الدفاعي مركا ما حد قعدين سنين حكومة السيدة اي دونيس دي وحي دونيس امر وان كو عضينا يا هدو ألا ألا يهي إذا كان نقصارا اوكي ما دي عضيس مركا وان هضل إذا كيوك بيتشوك لكن اوك سمو تشوكان دي وعكا دي باقيا تي هوري marka hore Soomaaliland ta khaldan ee imkaanta ay khaldan way soo go'anayaan marka la codeeyo Cabdiraxmaan loo codeeyo dadka inta caafimaad qabta inta caafimaad qabta way Cabdiraxmaan ay codeeyaan inta xawsoosan ee soo codeeyaa dadka inta bugta boodi kale wal difaac ayaa waa weeyaan waa xabad cidna khaarad laga barimaayo marka maxaad ku talinaysaa ya maadaama imka wadankiina doorashooyin uu jeestay maxaad talaad bixinaysaa tafaan bixinay waxa weeyaan waddiga hala difaaco gacanada lagu codeeyo ha waxa ka mesh ma yala
in la codayo u tadaldin difaac weeyaan waan gartay aad iyo aad badan in ugu horeyn uu kasoo dhawinaya magacaaga magacay wax la yiraahdo xasan wajale ku magac dheer xasan galbeed in xasan la yiraahdo garasa xasan oo salbaan doonina ku wadiyo su'aashaas waxay ku oranaysa in maxaad kala socotaa dagaalada ka soo cusboonaday bariga Soomaaliland laa dagaalada bariga Soomaaliland ka soo cusboonaday dadnimo nimo ka dhulbaato nimo kibirso weey waayo yarkay arkay qofka duur ay qareen qareen ku dambaysay tan nimanka habar jacle ciidanka madaxweynaha habar jacle waxa badanaya waa niman adag aqoona way iskula dhulbaatay habar jacle marka nimanka dhulbaato gacan bira lagu qabanayaa haday nimada qaada waayaan in badan baa la dhowrayay laascaanood baan ogeyn oo ciidanka qaranku uu dhowrayay oo la kala koolinayay marka laascaanood yaan ogeyn waxa ka dhacay haday nimanka nimada qaada waayaan gacan bira lagu qabanayaa waxa waliba Melbourne wala tagaya waa loo galaya ilaa ka habar jacle jiidoro jabar war waxa la dalkii degay difaacada waan garab taaganahay anuguna war imaanay jiidoro waliba aad u ilaahdo hadaba shacabka Soomaalanay marka bari galbeedba waad hambalyaan isu dida waan ku abrisii saayashan gacan dhar baxa ku dhufta ninka soo noo doonto ciidan nugu yimaada war gacan dhar baxa ku dhufta iska ilaalinay marka way nama kibirsan weeyaanoo waan nama ero kibirsan oo cidii kala dameyn lahayn oo cidii xukumeyn oo cid maqleyn warada raday ciidiin iyo dalkii diin ugu dadan iyo ciidanka qaranka Soomaaliland sharaf saleh gacan bar ku qabto waxa qoray iyo nimanka iyo noono waa soo qabtay kisan oo ka dad dilay in ku soo dhow xogagal TV magacaaga walaal magacayga waxa la dhahay Xaji Axmed Siilanyo in su'aal baan ku diinayaa su'aashaasina waxay koodanaysaa sidaad u aragtaa xaaladda dagaal ee ka soo cusboonaatay bariga Soomaaliland walaal horta xaaladda ka soo cusboonaatay bariga iyo ma deegaanka Qorlubi horta waxa weeyaan waxa horta aad laga xumaado inkastoo dhiga Islaamkuna hadda aanu fiicnayn la daadiyo laakiin naftaadii maalkaaga cirdigaaga marka lagu soo doonto ee aad ku nabadgeli weydo diinta ku fasaxaysay in istifaacadid deewaakin nabiga inuu laas ruuxa daaliman ama madmuman dimarka tii ugu lahaa diiwi hadaan garanay hadii laga gardaran yahay haduu isaga gardaran yahay garanay hadii laga gardaran yahay seeban ugu hiilin karana marka waxa hadduu gardaran yahayna waa ka qabo hadii laga gardaran yahayna ka qabo marka dad aan labadiiba aan ogolayn in la qabtana aan ogolayn in qabsumana aan ogolayn maano walba gaada taagan de waxa laaginaa sid ma jirto marka maano walba ninkaagii lagu aagdilay habeenkii caruurti la mirayo oo dadkii loo kala aabay yeelaynin oo la gowracayo oo maxay dadkii yaryaraa dhalinyaradii haday noqon lahayd under age haday noqon lahayd islaamo waa qal Soomaaliga lagu hor istaagay lagu dilayo waxaan soo dhanba marka waxa weeyaan waska dhaqan jahilnimo weeyaan maanta 2020 la marayaa in dad Soomaali xabad suustaan isku qaataan isku dilaan waxay noo tahay horta nusqaan bay noo tahay oo waa laga fursan waayay ciddi Soomaaliland nabadeeda iyo jirkeeda iyo minnimadeeda ka soo horjeesata ee diida in wanaag iyo waaltinimo ay kula noolaato dadka reer Soomaaliland waxaan ugu baaqay inay meel uga soo jeestaan iyagoo mid ah oo gacmahaas haysta ilaa ka seelac jooga ilaa ka og halka uu dumaysay jooga ilaa ka jooga ceergaaba dusheeda ama shishadeeda waxaan baahanahay dadka shacabka reer Soomaaliland iyagoo mid ah inay difaaca qaranka ka soo jeestaan furintaan qadar ay xawayo qof kasta oo dhalinyaro oo furintaasi gaaraysa oo xoolanay oo kaarka codanta aan haysanin garab iyo gaashaanba waxa u tahay dalkaaga maanta waalidkeen halkay soo gaarsiiyeen han inaga inagu soo wareejiyay xilkii wada raqaytiin ba dadka oo noqdeen way gagoobeen xilkii inagu ina saaran yahay mas'uuliyadii dhalinyaro wixii kaarka codanta haysta ma ahaane codeynaya na waxaan leenahay si nabad ku codeeya si walaaltinimo ku codeeya idinkoo aan iskala qoqobayn idinkoo aan iskala abtirinaynin idinkoo midaysan danteena wixii horumar aan ku gaarino cidii danteena wada aynu codeyno codkana aan siino ninkii hagardaama inagu ah ee waxaan ku ina kala qoqobaya ee dadka u kala abtirinaya ee arkana arwishabuuq inuu wado waa iska qabanana runtu santa ma aha wanaag weyn doonna dadka inay isjecel bay doonna oo nabad ku wada noolaada marka midnimada Soomaaliland waxay ku jirtaa iyagoo gacmaha is haysta daraf ilaa daraf cadowgana inagu soo duulana iska celino afarta koonaba hareeraha inaga soo istaagay waxa la doonayaa maanta la doonayaa waxa doorashada si loo fashilin lahaa marka dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa wixii kaarka codanta aan haysanin ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga jiida hore jooga ha la isbarbar istaago wixii kaarka codanta haystana fartooda xabad bay uga dhigan tahay iyaguna dalka gudihiisa ha ka codeeyaan si nabad ah ku codeeyaan marka codeeyaanna furuntaas ka xaadiriyaan maanta cid dambe oo loo dulqaadanayo iyo cid dambe Soomaaliland soo baxaysatay cid dambe ay ku eeganayo dhixin usto way soo xirantahay dadku waa mid Soomaaliland waa mid waa walaalo waa uliya diirkeed wixii xanaf lahaa 7 sano soo maray ayn ka istaagfuraysano hal iska wada cafiyo hal isbar shafiyo aynu ku ilowno aynu midowno wixii aynu cadowga iska celinayn uga baahlayn lahayn.
هذا هو سمال الحين وحن صد قارة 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 وهم بليينيا عيد مدام الدنيا SSB حنلاقي تشيلو تشو شنو ذا في آخره ملنا كل هذا ما إنه أنا نطفي جوه الرئية ما قاعد أقول صدحن ما قاعد أقول روح لينا فيصل عمر بليلا فيصل هو سلبا دوني إنه كويديو سواء شو حيكورن إنسان سيدا ضارك تدقالة كسوع شبونا ذي برجع سمال لا وحن ضارك إن القرادين وضان تورشدي بلي هال القرادية وأكون كسرنا هرجيسة على هيا ما تسيدو ديوان جورعني وذي أشوا ديوان جورعني يقولوا وأكون دجال كيس ودي بيصور رأي وعيال كيان تبلي من الورشين هالك أنا كم من الورشين وحنا الورشين هالك هم برا مساكين بهاي وحنا أنا قبلين بويانا وحنا لين بويانا وحنا كلا مساكين بهاي ما قرنا سا هذي كيبان بيرشيني عن تدو ده أيان عنوشيني رساس تدو أيان ديوس كدافع شيني بدي وأكون نجح رجيه بدي هني هبرت عليه هبر يونس أي له داي أي نجح رجيه ما قرنا سا هبرت عليه هبر يونس أي نجح رجيه عسكري عسكري قل ولي موتين هذي عسكري تجو هو أنا معارضان سايستا أي حنا قيارنا أي موسى نوتشي ده هذا ما قرنا سا سهر برا كان أي وحنا وحي وعند الشعب كان وعن وذاك الوحوا وعنا هذا ما قرنا سا لكن هو يسير إلى ويجرنا يان شو كليه هو ما قاعد يقول عبد الرحمن محمد عيديد عبد الرحمن ولا السلب هو كويديني سؤال شاس فح كورن نسيت ضارك تتقال هذا قصة عصبنا ذي برجع شمالنا أرتا أمريكا كوباد لا إمام هذا سكلا سبحانه وتعالى إن أرتا لما تبغى ناس نقول له تقال هذا يو وحني وح في علمه أودي عبد الله نقول دل يرنا هين دل يرد يربع على درج سكون عبد الله ناي مدون نتقال وين ثلاث سنة استديو ثمان شربانة ما أنت استديو ثمان كاس نبغى حسيور كي والله ما أنت عبد الله تقال لك الله دينا نحبرنا ندوننا هنا نعلم كورسنا ندوننا تمر كان نبضي أو دبر تمين الساعة أقوم تهدي وورد تبع حد عايز هدي ما تمر ما تدا دي للهي أو برجيني الصوت شاب صدق أو ضد محيط اللي تقول دعدي يا مدن وما تدي إني للهي تعرض لنا ما تدي بقى قليا أو واحد قادنا صدرنا تشوي كل هاد جلسة واحد نقارن سنة ضد يقول نقولي قارت هاد بالك بقول يقلك شركت مركا إلهي سبحانه وتعالى واحد كبرنا يقول أي نبدي نقصه قبل قبيو دورش إنه كتر راء تمر كان واحد لي دارو سكاره هن واحد ولا يرجع لبانته وني هو نسكرنا نقول أنا أقول لك أنك تقول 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 أنك